sidaan la socono Itoobiya Masar waxa sanadihii ugu dambeeyay ka dhex aloosnaa muran xagga biyo-xireenka Itoobiya ay ka sameynayso webiga Niil. Biyo-xireenkan la yiraahdo Grand oo Itoobiya ay dhisayso ayaa noqon doona saldhigga awoodda korontada laga dhaliyo ee biyaha Afrika ugu weyn. Dhismaha biyo-xireenkani wuxuu ka bilowday webiga Niilka buluugga ah ee buuraleyda waqooyiga Itoobiya mara sanadkii 2011 halkaas oo boqolkiiba 85 biyaha Niilku ay maraan ama ay ka soo bilowdaan. si kastaba ha ahaatee biyo-xireenkan ballaaran wuxuu muran dhex dhigay Masar iyo Itoobiya iyadoo ay Suudaan ku soo dhexdhacday isqabqabsigaasi. waxay taasi dhalisay in wadamadaasi uu dhex maro isqabqabsi laga cabsi qabo inuu dagaal ka dhex qarxo. haddaba maxaa murunkani dhaliyay? arrinta xudunta u ah murunkani ayaa ah qorshaha lagu buuxinayo biyo-xireenka ballaaran ee Itoobiya dhisayso ayadoo Masar ay ka cabsi qabto in mashruucaasi uu ogolaan doono Itoobiya inay xukunto qulqulka biyaha webiga ugu dheer Afrika iyo adduunkaba. saldhigga tamarta koronto biyo ka dhalinta Itoobiya kama muuqdaan hadda biyo badan, laakiin xawaaraha Itoobiya ay ku buuxinayso kayd biyoodkani biyo-xireenka ah ayaa saameyn ku yeelan doona qulqulka biyaha webiga. haddaba waqtiga dheer ay qaadanayso in la buuxiyo biyo-xireenkani oo ah mid aad u baaxad weyn oo qaadaya 74 bilyan oo cubic mitir ah ma ahan mid saameynaysa inay dhidmaan heerka qulqulka biyaha webiga ku jira. laakiin Masar waxay soo jeedisay intaasi ay noqoto waqti dheer si heerka biyaha uusan si dhaqsi ah hoos ugu dhicin, gaar ahaan wejiga hore ee buuxinta biyo-xireenkani. wadahadallada saddex geesoodka ah ee dhex maray Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee ku aadan xagga arrinta biyo-xireenkani iyo buuxintiisaba ayaanan wax horumar ah laga gaarin muddo 4 sano in ka badan. taasi oo Mareykanku isku dayay inuu dhexdhexaadiyo, inkastoo Itoobiya Mareykanku u aragtay in uu la safan yahay dhanka Masar. Masar maxaa caradeeda halkaasi gaarsiiyey? dalka Masar oo noloshiisa ay ku tiirsan tahay boqolkiiba 90 biyaha Niilka, taariikh ahaan Masar waxay ku adkaysan jirtay ama ay si hubaal ah ugu dhaadhacsan tahay haysashada biyaha Niilka oo si degan oo dabiici ah u socda in iyada ay u tahay arrin badbaado nololeed maadaama waddankaasi biyo-yari ay ka jirto. heshiiskii dhacay 1929 iyo midkii xigay sanadkii 1959 ayaa siinaya Masar iyo Suudaanba xuquuqda helitaanka ugu dhowaan dhammaan biyaha Niilka. dukumiintigii waqtigii gumaystaha la kala siixday wuxuu Masar siinayay inay adeegsan karto awoodda diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto power, iyadoo awooddaasi u adeegsan karta wixii mashaariic ah ee wadamada webiga uu ka imaanaya ama dusha sare ee webiga xiga ay hirgelinayaan, kuwaasi oo saameynaya qaybtooda biyaha waa Masare. Itoobiya waxay sheegtay inaysan u dabaranaan doonin heshiisyo 10 sano soo jiray, waxayna amba qaaday inay bilowdo dhismihii biyo-xireenkeedii bilowgii gugii Carabta bishii Maarso 2011 iyadoo aanan kala tashan Masar. madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ayaa laga soo xigtay bishii Sebteembar ee sanadii hore in dhismaha biyo-xireenkaasi uusan bilaaban lahayn haddii dowladda Masar aysan ku mashquuli lahayn shaqaaqadii siyaasadeed ee waqtigaasi jirtay, iyada oo taasi u muuqatay in Itoobiya ay ka faa'iidaysatay fursaddii dahabiga ahayd. mid ka mid ah walaaca ugu badan ee wadamada waqooyiga Afrika dhaca ayaa ah in haddii qulqulka biyahaasi hoos u dhacaan intaasi ay saameynayso herada lagu magacaabo Naasir ee dalkaasi Masar oo ah halka ay ku taal biyo-xireenkii hore ee Caswaan ee Masar, inkastoo biyo-xireenkaasi Masar laga dhaliyo qayb yar oo korontada dalkaasi Masar ah. Itoobiya maxay u doonaysaa biyo-xireenkani? biyo-xireenkani qiimihiisu yahay 4.8 bilyan ayaa udubdhaxaad u ah, isla markaana Itoobiya ay qalbiga ku haysaa wax soo saarka warshadaha iyo wax soo saarada kala duwan ee Itoobiya ku riyoonayso. marka la dhammaystiro waxaa laga filayaa inuu dhaliyo biyo-xireenkani baaxad awood koronto dhan 6,000 oo megawatt. Itoobiya waxaa dhawaanihii ugu dambeeyay haystay koronto yaraan aad u daran, taas oo boqolkiiba 65 dadkeeda aysan ku xirnayn shaxanka korontada. tamarta korontada Itoobiya ay ka dhalinayso biyo-xireenkani waxay ku filnaan doontaa muwaadiniinteeda, inta dheeraadka ahna waxaa laga iibin doonaa wadamada dariska la ah. teeda kale Itoobiya waxay u aragtaa biyo-xireenkani inuu yahay arrin quseeya masiirka qarannimadeeda. mashruuca biyo-xireenka kuma tiirsana maalgelin dibadeed, laakiin wuxuu ku tiirsan yahay curaar dowladeed oo ah lacag gadaal laga bixiyo iyo maalgelin gaar ahaaneed. haddaba Itoobiya waxay meel xasaasi ah ka taagan tahay, waxay u aragto inay yihiin faragelin qalaad ama wax dibadda ugu imaanaya. cid kale miyaa ka faa'iidaysanaysa mashruucani? dabcan haa,
waddamada dariska la ah Itoobiya sida Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, Kenya, Djibouti iyo Eritrea ayay u muuqataa inay ka faa'iidayaan tamarta korontada laga dhalinayo biyo-xireenka dalkaasi Itoobiya. Inta badan waddamadani waxaa haysta koronto yaraan. Suudaan iyadu waxaa faa'iido dheeraad ah ugu jira biyo-xireenkani, waxa uu hagaagaya qulqulka biyaha, taas oo macnaheedu tahay inay isku mid noqonayaan cadadka biyaha sanadka oo dhan. Maxaa yeelay alaaba waddankaasi waxaa dhibaato ugu timaada fatahaadda dhacda bilaha Agoosto iyo Sebteembar. Muranka u dhexeeya waddamadani ma horseedi kartaa dagaal? Waxaa jirta cabsi soo taraysa oo laga qabo in waddamadani ay ku sii siqaan colaad iyo dagaal haddii aan la xalin muranka. Inkastoo maanta 28 bisha Juun 2020 ay tahay heshiis horudhac ay ka gaareen arrinkaasi. Sanadkii 2013 waxaa soo ifbaxday warbixin si sir ah loo duubay midaasi oo shaaca ka qaadaysa in siyaasiyiinta reer Masar ay ka shaqaynayaan in falal lid ku ah arrinta dhismaha biyo-xireenka Itoobiya ay abuuraan, xitaa iyaga oo laga yaabo in dagaalkaasi uu badankiisa uu ka dhaco ama la isku fara saaro dhul ka baxsan Itoobiya iyo Masar oo ah Soomaaliya ama waddan kale. Sidoo kale madaxweynaha Masar Sisi ayaa laga soo xigtay isaga oo sheegaya inay Masar sameynayso wax walba oo suurtagal ah si ay u ilaashato xuquuqdeeda biyaha Naylka. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa u sheegay xubnaha baarlamaanka dalkiisa inaysan jirin awood ka hor istaagi karta Itoobiya inay dhisto biyo-xireenkaasi.